waxa kaliye ee ku furan in aad tiraahdo mahadsanid waxaad nasiib ku leedahay in aad joogto dunidan xilligi ugu dambeeyay ee kubada cagta caalamka oo macsalaamay xidigi kubada cagta ugu fiicna midki ugu fiicna saaxada kubada cagta kana aan dib dambe loo arki doonin qarniyo bedelkiisa maalin mucjisadiisii lagu kala diray guuleystayaashii 2018 muldiyaalkii dunida ee ka dhacay Raashiya xulka qaranka dalka Argentina ayaa la galbaday koobkii adduunka sanadkan 2022 lagu qabtay dalka ku yaala jasiirada Carabiga Qatar kaasi oo watay mucjisooyinkiisii lagu arkay sanadkan kana duwanaa sanadihii hore ee lagu qabtay meelo kala duwan oo caalamka ah waxa ay ku guuleysteen markeedii saddexaad iyaga oo sanadkii 1930kii finalkoodii ugu horeeyay ku wajahay xulka qaranka dalka Uruguay oo sanadkaasi ka qaaday xulka qaranka dalka Argentina waxa uu xigay sanadkii 1978kii iyo 1986kii xilligaasi oo ay ku kala guuleysteen labada koob oo kale waxaana ugu dambeyn ay qaadeen koobkoodii saddexaad ee dunyada kaasi oo ay ku noqonayaan xulka afraad ee ugu badan ee ku guuleystay tirada ugu badan koobka adduunka waxa kaliya oo ka sareeya xulalka qaranka Jarmalka iyo Talyaaniga oo haysta 4 koob iyo xulka qaranka dalka Brazil oo ah xulka ugu badan ee haysta koobka adduunka kaasi oo ku guuleystay 5 jeer muhiimada sheekadeenu ma ahan inaan ka hadalno wixii ka dhacay garoonka Luzial Stadium ee magaalada Doha ee dalka Qatar kaasi oo lagu tilmaami karo waxa uu ahaa finalkii ugu adkaa uguna mucjisada badnaa tan iyo markii la bilaabay koobka adduunka sanadkii 1930kii kulan waliba Argentina ay ciyaartay farqiga labada xul u dhaxeeyay wuxuu ahaa saaxirka kubada cagta Lionel Messi ma ahan mid adadugu isku dayi karta inaad maamusho kubada cagta ayuu ka sameeyay wax walba waxa uu isaga baxayaa ciyaaraha caalamiga isaga oo xiran taajka caanka ay ku yihiin boqorada carbeed korna u siday wixii uu ku riyoonayay muddo 16 sano ah inuu gaaro waxaa la arkay isaga oo muujinaya hilowga uu u qabo koobka adduunka kaasi oo kaga weynaa wax walba habeenkii taariikhdu ay ahayd 18 bisha kabaha caalamiga ayuu iska siibayaa isaga oo ku guuleystay hadafkii ugu weynaa ee 5 jeer u soo safray ee muldiyaalka dunida garoonka ayuu ka baxay isaga oo lagu tilmaamay ciyaariyahanka ugu fiican mid waliba oo ciyaaray koobka adduunka waxa uu ku sigtay inuu qaado gool dhalinta koobka adduunka laakiin waxaa ka hor istaagay madaalaha reer Faransa oo tilmaamay inay qalad tahay in koobka adduunka laga diro isagoo aan ku guuleysan wax bilad ah waxaana uu dhaliyay 3 gool finalkii koobka adduunka taasi oo ka dhigtay in asagu uu noqday xidiga ugu gool dhalinta badan uuna kaga qaaday Lionel Messi goolka kubada cagta kaasi oo ku riyoonayay in wax waliba oo bilad ah oo laga bixinayo koobka adduunka isagu uu ku guuleysto muxalliliinta kubada cagta ayaa isla qiray in 18kii bisha December 2022 wixii ka dhacay Luzial Stadium ay ahayd daraamo u socotay sida filimka oo kale una baahnaa in laga sameeyo film actor iyo laadar ay ka ahaayeen midka ugu fiican kubada cagta goodka ama saaxirka kubada cagta iyo xidiga la filayo in sanadaha soo aadan uu qabsado masraxiyada kubada cagta adduunka Kylian Mbappe kabiirka kubada cagta 16 sano ayuu ciyaarayay kubada cagta gaar ahaan kulamada caalamiga ah ma isku dayi kartid maankaaguna ma suureyn karo inuu jiro qof dambe oo koobka adduunka iyo saaxada kubada cagta wixii uu ka sameeyay ka samayn kara sanadkii 2014 muldiyaalkii dunida ee ka dhacay Brazil ayuu la hoyday guuldarro taasi uu ka wajahay xulka qaranka dalka Jarmalka waxa uu ka baxay garoomada isaga oo dhulka eegaya sanadkii 2018 looma ogolaanin inuu gaaro finalka oo waxaa lagu qasbay inuu ka mid noqdo kuwa daawanaya finalka koobka adduunka ee u dhexeeyay Croatia iyo sidoo kale xulka qaranka dalka Faransiis ee ka dhacay dhul qababaha Raashiya xulka qaranka dalka Argentina ayaa niyad xumo iyo jahwareer madaxa la galay kadib markii Messi uu ku dhawaaqay inuu isaga fariistay ciyaaraha heerka caalami markii laga soo reebay koobkii adduunka sanadkii 2018 Lionel Sebastian Scolani oo ahaa macalinka xulka qaranka dalka Argentina ayaa Messi ka dalbaday inuu dib ugu soo laabto sanadkii 2020 isagoo u sheegay inuu qayb ka noqdo dib u dhiska xulka qaranka dalka Argentina taasi waxa ay keentay inuu Messi ka shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa xulka qaranka dalka Argentina waxaa la kala diray dhammaan ciyaartoydii xulka qaranka dalka Argentina iyadoo ay ka hareen oo kaliya Lionel Messi iyo sidoo kale matankiisa Angel Di Maria kuwaasi oo ahaa farqiga kaliya ee kubada cagta wax walba ka sameeyay muldiyaalkii dunida ee dalka Qatar ka dhacay dadaalkoodii iyo isla jaanqaadkoodii ilmihii yaryaraa ee kubada cagta u akhriyay sidii Messi uu u sheegay waxa ay ku dhiiradeen inay ku dadaalaan wax walba iyaga oo Messi markii ugu horeysay gacanta u geliyay koobka Amerika kaasi oo ka qaadeen xulka qaranka dalka Brazil sanadkii 2020 waxa ay tusisay taasi in
inuu sii wado dadaalkiisa taasi oo ku hoggaamisay inuu mar kale ku guuleysto koobka caalamiga ah ee ganacsiga ee lagu magacaabo felinismo kaasi oo ahaa koobkii labaad oo heer caalami ah oo ay ku guuleystaan Messi iyo xirtiisa Messi xulkiisa ayuu keenay dooxa caasimadda dalka Qatar iyaga oo soo guuleystay 37 kulan heerka caalami marnaba aan laga adkaanin laakiin taariikhda ayaa ku tiri waxaan rabaa inaad mar kale dib u qortaan kulankoodii ugu horeeyay Lusail Stadium ay ku wajaheen xulka qaranka dalka Saudi Arabia guuleystayaashii 37 kulan waxa ay la hodeen guuldaro laakiin taariikhda ayaa dhinaca kale u rogtay oo wixii markaasii ka dambeeyay waxay isla jaanqaadeen si wanaagsan ilaa ay finalka isoo tigsadaan waxay cagta saareen wadadii Spain ee sanadkii 2010 diyaalkii dunida ee ka qabsomay qaarada Afrika oo ay marti gelisay dawladda Koonfur Afrika waxay ahayd mid ay qoreen taariikhdaasi sida ay u qorneyd xulka qaranka dalka Isbayn uu dhigay ilaa ay finalka ay ka gaareen iyaga oo kulankoodii ugu horeeyay wajahay guuldaro kulan walba guuleystay ilaa ay ka gaaraan finalka oo ay ku wajaheen guuleystayaashii 2018 mooldiyaalkii dunida ee ka dhacay dhulqabobaha Raashiya ugu dambeyn waxay la hoydeen mooldiyaalkii dunida 2022 ee ka dhacay wadanka ku yaala jasiiradda Carab ee Qatar ka dhacday garoonka Lusail Stadium waxa la oran karay waxay ahayd mid drama Emiliano Martinez ayaana noqday halyeeyay ciyaarta sidaas ayaan xulka qaranka dalka Faransiiska guuleystayaashii 2018 loogu diray hurdo dheer laakiin kaliya waxaan oran karnaa dunida oo dhan waxay daawanayeen Messi dunida oo dhan waxay ka fakarayeen Messi dunida oo dhan waxay ilaahayeen Messi koobka ayaa ku baahan koobka adduunka quruxdiisa ayay noqotay in Lionel Messi isaga oo 35 sano jir ah waxaana kabaha uu iska siibay isaga oo guuleysta ah xulka qaranka dalka Argentina ayaa qaatay bilad walba ee lagu bixiyay koobka adduunka waxa ay qaateen goolhayihii ugu fiicnaa waxa ay qaateen da'yarkii ugu fiicnaa sidoo kale waxa ay qaateen ciyaariyahankii ugu fiicnaa oo la siiyay Lionel Messi goolka kubada cagta halkaasii waxa ku soo gabagabowday sida ay leeyihiin muhaliliintu yaa fiican Messi iyo Ronaldo laakiin kubadu waxa ay leedahay aniga shakhsi ahaanteyda waxa ila wanaagsan Lionel Messi sababtoo ah waa ninka akhriyay kubada cagta waa ninka ka dhigay kubada cagta inaan dib loo heli doonin bedelkiisa Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.